Fanaanada Nacme Habi oo baryahanba baraha bulshada ay heesteedu haysatay heesta la yiraahdo I love you more than my life ayaa iminka waxa ay ka heshay calaamada aqoonsiga ee verification loo yaqaano TikTok iyadoo ku jirta muddo ka yar 24 saac. Fanaanada caanka ah ee Cardi B ayaa kamid ah fanaaniinta ku dheelaya heestan oo ka ah caalamka fanaaniin caalami ah oo ku jira hit amaba heesahooda ay yihiin kuwa si aad loo dhageysto amaba loo jecel yahay. Wiilkan ayaa iyana kamid ah iyo wiilka kale ee ka dambeeya heestan waxa sida aadka u soo canbixiyay oo baraha TikTok si weyn markaasi loo soo dhexmarayay. Iyana waxaa idin tusi doonaa qayb kale oo kamid ah heestan oo laga shiday meel fagaar ah ila daawada. I love you more than my life. Heestani waxa ay markaas ku heesaysaa gabadho 4 luqadood oo kala ah Soomaali, Ingiriis, Carabi iyo Swahili. Taasoo ah waxa sida aadka u soo jiitay dadka oo qolobo ay ka dhex fahantay eray ay fahmi karaan hees Soomaali ah. Sida arkaysaan waa masajida loo soo qoray Nacme Habi iyadoo ku jirtay barta la yiraahdo TikTok muddo ka yar 24 saac ay waxay kor u dhaaftay dadka soo follow gareeyay 10,000 iyo wax la jira halka masajiduna ay markaasi gaarayeen markaasi dhowr boqol oo kun ilaa 600 oo kun ilaa 700 oo kun baraha markaasi muuqaal yar oo goosgoos ay soo dhigtay waxa fiirsaday 2.2 milyan iyo wax ka badan. Sida arkaysaan dadkani waa dadka qoraalada u soo qoray qayb yar oo kamid ah qoraalada dadku ay soo qoreen ayaan idin soo gudbiyay bal haddii aad in dul maro qaar yar oo kamid ah inkastoo ay socdaan qoraalada uga raali ahaada intii aan ka gaaro ayaan isha idin marin doonaa. Let's support our sister ayuu qofkaasi Ingiriis ku hadlay walaashay aanu taageerno real account ayuu qofka kale yiri holac baa ka baxay ayuu yiri. She has an account. Repeat our queen has an account ayuu qofkaas asigana dadku badan Ingiriis ay ku hadlaan well all the women in the world can we support her please I am the Muslim ay tiri qofkaas qoraalku intaa ka badnaa waase iga sii gudbay runtii dadku aad bay maaragtay gabadha ugu soo dhaweynayaan maasha Allah TikTok oo aad looga tabay sida aan warbixinta ku helana dadku waxa ay leeyihiin waxa laga codsaday inay soo samaysato account TikTok ah maadaama heesaheeda TikTok si markaasi aad u balaaran looga dhageysto ama looga taageero isla markaana dadku ay isla dhexmarayeen marka waxay ku qasbanaatay inay samaysato account isla markiiba dadku hore ay uga yaaceen calaamadan buluugta oo sida arkaysaan qofka sabrun u saaran oo kale ayaa loo saaray oo ah TikTok ana xibbak ya habibi naqban leeyihiin dadka wixii caan ah ama heesaha noqda ama fanaan ha noqda ama qofta baraha bulshada caanka ah ama caalamka caan ka noqda ayaa badanaa loo saaraa TikTok Facebook waa saaran Twitterka Snapka TikTok kulli sida arkaysaan kulli waa calaamada garanaysaan muddo ka yar 24 saac iyadoo ku jirta ay calaamadaas heshay oo ay u saareen TikTok runtii waxaad moodaa inay sugayeen maadaama isla markii ay timid ba calaamada ay heshay iyo aqoonsiga bal ayana aan ku sii soconno dadka caalamka aan aragno iyo sida ay uga bixiyeen To translate that viral Somali song that has been all over TikTok. For those who don't speak Somali, I got you. Let's go. So here's the song. Oqsono ina kujalahay. Know that I love you. And she's saying it in Somali first. Are you serious? Let's go. And I love you more than my life. You guys know that? Are you serious? أنا أحبك يا حبيبي I love you in Arabic نكبنا من sana in Swahili I love you وأجد عشقيدا that means you know or you can see my love. Are you serious? Come on! Cabdikaafi Cali ayuu ahay kaasi waa wiil Soomaaliyeed oo TikToker ah oo YouTuber ah oo masha Allah aad active ah gabadhan waxay kamid tahay dadka ku dheelaya heestan xawakiin ayaa la soo galiyay gabadhan kale waxay kamid tahay dadka heesta ku dheelaya cadaan iyo madow intaba runtii waa lagu wada dheelay Soomaali iyo dadan Soomaali ahayn Carab
ajnabi kale intaba aan bal kusii socono dadka iyo sida ay heesta ugu wada dheeleen أنا love you more than my life أنا أحبك يا حبيبي OMG people أقصونو إنان كنت حلاك أقصونو إنان كنت حلاك أنا love you more than my life أقصونو إنان كنت حلاك This song lives rent-free in my head. أقصونو إنان كنت حلاك أنا love you more than my life أنا أحبك أقصونو إنان كنت حلاك أنا love you more than my life أنا أحبك يا حبيبي نقبل دامي مسان أقصونو إنان كنت حلاك Halloween steht kurz vor der Tür, meine Nägel sehen richtig scheiße aus. Deswegen habe ich die erstmal ablackiert und jetzt geht's los. Ich habe nämlich richtig Bock, so أقصونو إنو كنت حلاك أنا love you more than my life أنا أحبك يا حبيبي نكوبين دمي مسانا ووجه أنا عاشقيقة Asking man أنا love you more than my أقصونو إنان كنت حلاك أنا love you more than my life أنا أحبك يا حبيبي أقصونو